munaasabadani oo ay ku qalinjabinayaan ku dhawaad arday gaadhaysa 250 arday oo baratay culuumta kala duwan ay bixisa jaamacadda Badar International University ayaa ka qabsoontay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaana ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici gudoomiyaha maxkamadda sare xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland masuuliyiinka kala socday saddexda xisbi qaran salaadiin waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan munaasabadan ayaa waxa uu goorayn halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Badar Mubaarig Ibraahin Aar isagoona ka waramay jaamacadda Badar International University iyo doorka ay ka qaadato kobcinta ardayga ardayda meesha fadhiya aad bay soo dadaaleen jaamacadda Badar waxa ay aaga ku tahay waxa weeyaan system adeega arday aan soo xaadirin arday sagsaaga arday tacbaan intuba meel maso inta jaamacadda runtii waxa weeyaan kulisi jira way ka socdaan sababtu waxay tahay jaamacaddu sidiisa kasta inta waxay soo dejisaa ardayga jaamacadda ugu sareeyay iyo ardayga kulliyadda ugu sareeyay boqolka jaamacadda lagu soo dejiyaa macal sawirkiisa ardayda isbisalka helayna gaar baa lagu sheegaa jaamacadda inay runtii isbisal ay helaan jaamacaddana ka tagaan qabto ardaydana waxa leeyahay cidda waxaa ka sugina qof kastoo halka keligaaba wax noqon kara adigu dadaal adigu shaqo abuuro adigu wax noqo xukuumaddana waxaan rajaynayaa xukuumadda soo socotaaba ina runtii wafcada la qaban doonto aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantii waan idin mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici oo halkaasi ka hadlay waxa uu boogaadiyey maamulka macallimiinta iyo ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda Badar maanta waa maalin weyn farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Badar International University oo sidaa uu sheegay gudoomiyaha jaamacadda runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ama ugu qiimaha badan ka mid ah ayaa dabaal dhammaan ardayda ku baxay maanta xafladooda qiimaha la joogno iyo dabaal waxay asxaab waxay leeyahay hambalyo hambalyo guud baa ay rajeynayaan dhanka kale qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Badar oo uu ka mid yahay ardaygii ugu sarreeyay jaamacadda macallimiinteedii nagu soo tabcay aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii waxa weeye tacab bay soo geliyeen aad baan ugu mahadnaqaynaa mana iloobi karno runtii sida aan waxa weeye dhayalsiga lahayn ay tacabka noo soo geliyeen runtii saddex sano ka hor waana xasuusan karnaa ardaydu waxa weeye soo gashay heerka koowaad ee jaamacadda halkay taagnaayeen iyo maanta halkayn taaganahay sooda wasiiradii salaadiintii iyo mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ayaa waxay halkaasi ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda Badar uga soo jeediyeen tirooyin dardaaran iyo ballanqaadyo kala duwan ugu dambeyn maamulayaasha iskuulada iyo jaamacadaha inay wax fara badan bay ardaydu kala faa'iidayaan in ay u furaan kadisadii noocaas ah laysu keeno jaamacadaha jaamacadda Badar tagto burco jaamacadda burco tagto laysweydaarto boorama la tago to boorama la tago waa talaan soo jeedinayo farxadeed waa maal hambalyo runtii dhammaantii waan bogaadinayaa sidii laidinku bogaadiyey waan idin duceeyaa sidii laidinku duceeyey waxaan leeyahay walaalayaal dalkanu wuu idin baahan yahay waddankanu idinka u indha ah idinka u aqoona Badar anigu aad baan ula socday rag badan oo raggeygiiyaba hogaaminaya wax ka dhigaya waxaan u hambalyaynayaa guusha weyn ay gaadheen muddo gaaban ayuu Mubaarig ku hogaamiyey iyo ragga kale sheekh Aabi iyo boorka sheekh Ciise iyo sheekh Cabdiraxmaan iyo culimmada waaweyn ka mid yihiin guusha weyn ay gaadheen ballaarinta ardayda intaa laga qalinjabisay quality-ga waxaasoo dhan baan u hambalyaynayaa waxaana leeyahay halkaa ka sii wada aqoonta aad barateen haddii ka koriso in oday kaaba qabiira ama siyaasi daaro gaboobay uu idiin sheekeeyo aniga iyo codayaa kan codayo ku yidhaahdo aqoontu waa inay ku bixisaa inaad samaysaan doorashada iyo doonista saxda ah lasam gruub qaybaheeda kala duwan waxaan u malaynayaa inay yihiin shaqaaleeyaha ugu weyn ee Soomaaliland waxaan idiin ballanqaadaynaa fursadaha shaqo ee soo baxa inaannu idinka qayb gelino si cadaaladan idinka qayb gelino waliba jaamacadda Badar aanu tixgelin gaarsiino dee
جودهان أرضي يعني أبدا ركب حان أما أرضي جودهان سمال أرضي وحقيقة نشبين هي يكون دبده كمان هي أنا واحد بلغ هذا إن أمريكا شغالين نقطة بنك وبنك عصب وبنك كوريا إن سعة عدالة وعدالة كلها هانت هاي نسيب كنا وقعتان بنتي وحال كاسو مدحوين كحجان كسمال الله عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيريعي وشهدوين كوكدون سيار ضيضا نكغلين تبسي كام عدد بدر انترناشنال يونيفرسيتي اوك دروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي كاسمالي كيبل هرقيس.